للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد وحان أدو تاغير سنة هاي شركة جالية دي صومالي دي يوكي مانت هال كان إسوكو تيميد إيا بيانك إيا كسو سارتي وحان سيدو كالي تاغير سنة هاي شركة مانت كدع عي حمر لوغة سهر جيدو وحان هرأو تاغير سنة هورستاغ إيا هورستاغين إيا دولغاتك إيا دور أديك إيا موجين لبدا مامل بطلان إيا جبلان waxa halkan jooga jaaliid badan oo reer galmudug ah waxaan halkan ugu tabinayaa reer galmudugna inay raali ka ahayn madaxweynaheena oo reer galmudug qorqor waxaan aad u rajaynayaa asagoo og duruufta dalka iyo dalka inuu 4.5 yahay inuu insha Allah taala uu maqli doono dadkiisa hadalkooda oo asagana ma taqaana asaga kamid ah dhariga uu karkarinayo farmaajo saddexda lugood ku taagan yahay waa qorqor iyo guudlaaw iyo roble hadii ayaga inaan ahayn ila jawaar laga soo bilaabo oo lagu keeno general tuurire habeen hore dadkeena ma gumaad lahayn marka waxaan rajaynayaa in ayaguna ay hoosiska ka bixi doonaan saacadaha soo socdo insha Allah taala saas rajaynaya lama ogola dalkan 4 sano aan ugu badneeyo nagu dhibayd 4 sano wixii dhacay bariiraan ognahay abdirahmaan abshakuuraan ognahay waxaan ognahay baydhabo iyo ciidamada etiopiaan in loo adeegsaday waxaan ognahay galmudug wixii ka dhacay ee jawhar waxaan ognahay waxaan ognahay waxaan ognahay marka kafaaka ya farmaajo inta mutqaana dad wax yeelay karta waa yeelaysay inaad wax si yeelayso dhig si cabto hey haata waa ka dhamaatay dhigaan waa bari dadkaana waxay kugu dhiibeen ay gacanaha ka qabteen ayagoo dalkan u soo jihaday oo u soo dagaalamay oo dowladnimada u dulqaatay oo dowladnimadii oo dhan ilaaliyay dadka reer muqdisho iyo agaarkeeda ilaaliya dowladnimada Soomaaliya nin kastaa aagiisa xirtay wax magac Soomaali u dhintay oo magac diin u dhintay oo magac wadaneed u dhintay waxa laga hayaa dadka deegan deegaanka xamar iyo agaarkiisa suurtagal ma aha marka xaqooda in lagu tunto oo la baabiiyo waana yaqaanaan sida wax laysaga difaaco laysaga celiyo waxaan ka xunnahay badalki calanka Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya aad ugu geysatay Kinshasa oo aad ku tagtay halkaas madaxweynihii ka dambeeyay maanta sida roog loogu guglay oo madaxweyne kale oo soo dhaweeyo baratoko loo sameeyay adna gabar lagu soo diray nama qabato noomana cuntanto marka dalkeenana ha ku ciyaarin mustaqbalkeenana ha ku ciyaarin iyo caruurteena farmaajo waqtigaaga waa dhamaaday wada hadal ku soo noqo hataa isharaxi dambe waxaan qabaa in kaaga dhamaato adiga iska ciidaysay marka wada hadalka ku soo noqo Soomaaliya Soomaali baale adoo socota timid walaalo adoo socota iska bax dalkeena dagaal ha gelin dadkan dagaal ma rabaan shir kale waxay ku jirtaa difaac kaaraan iyo mareena waxaa looga jiraa habeenaan difaac waxa aan ugu dilaysaa waa ilmaheena oo mataqaana ku soo waxeynayso saadiq 4 sano aduu kula shaqeynay waa ku dasana marka tiri dadka si dhame waa u cuntay muweysan nin walba inay u cuntay muweysan raba marka waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa general tuur yare oo ciidamada haysta taliya ciidanka ah oo maanta oo na gumaaday ninkii shalana gumaaday oo taliya ku xigeenkiisa ah oo lugta ciidamada lugta haysta waxaan rabnaa inaysan noo noqonin waxaan rabnaa inaysan noo noqonin oo hadalka dadkaaga aan maqasho wadankan weli moona gaarin axsaabta xisbiyada oo doorasho in lagu qaato qof la aamino toos ma gaarin weli waxaan ku jirnaa inaan is-aaminida dhisno oo soo kabno 4.5 wax ku qaybsanayna nin kasta meesha uu ku fadhiyo wuxuu u joogaa reerkiis keligiis ma joogo farmaajana uma joogo ninkii biil qaato biilka waajib waay ninna amaan kuma sheegi karo aniga nin fiican ahay maxaa dhacay reerkaygaan marasho iyo masruuf siiya waa waajib lagu lahaa waay askariga ciidanka looguma abaal sheegi karo waxaan siiyaa biil biilka asaa iskale wuxuu bixiyay naftiisa iyo waqtigiisa iyo wuxuu taqaanaa uu horay oo caruurtiisa ka tagay inuu dhinto diyaar u yahay dalkii marka xaq uu ku leeyahay lacagtaana waxa bixiyo dowlad shaa bixiyo farmaajo jeebkiisa kama bixiyo asagoo socdo kaliis oo yimid marka waxaan ciidamada u sheegayaa oo uga jira beeshaan hawiye inay ma taqaanaa u hoggaansamin amar xun inaan u hoggaansamin dadkoodana lagu leeynin oo ilaaliyaan sharciga iyo dastuurka dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa 4 sano mar in doorasho dhacdo nin marka asaga wixiisa ku darsan kara malaha aniga shaqada aan joogo aan ka shaqeeyo maanta waxaa i geeyay qolo waxaan maray CV waa lay shaqaaleysiiyay shaqadii sanad hadii laysii kontaraad hadii iga dhamaato anaa ku darsada ma dhigi karo waa in ayaga igu daraan waa dadka loo soo noqonaa marka dadka kugu daraa shaqadan waxaa bixiyay dadka Soomaalida odayaashii dhaqanka iyo qabiilka soo xuleen baarlamaanka markay rabaan marka odayaashii dhaqanka iyo deegaanka inay u noqdaan waa in ayaga isugu daraan ma aha marka mursal wadanka fidna uu ka taliyay gabdhahan hadlay waxa soo dhan wax macna ay leeyeen malaha mursal iyo farmaajo ka masuula waxa dhacay dhiiga daatay 8 February wixii ka dambeeyay ayaga ka masuula waana la soo xisaabinaa fid dunyada wal aakhira insha Allah taala aadaa maasantiin wajiraakum Allah khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh